dhismaha jidka ceer gaabo iyo burco isku xiri doona qaybtiisa laamiga ayaa maanta si rasmi ah u gaadhay gudaha degmada Yufle oo 30 kiiloomitir galbeedka kaga aadan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee ceer gaabo waxana goobtaasi maanta lagu bilaabay jayga iyo daamurka iyadoo jidka isku xira magaalooyinka ceer gaabo iyo burco uu si xawli ah u socdo halka wadada carruurka ah imaraysoo galbeedka degmada garada taas oo wax yar uu jirta wadada ka soo bilaabanta dhanka inaaf madobe waxana dhismaha jidkani goob joogayaalka ahaa bara saabka gobolka Sanaag maareeya ku xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland injineerka dhismaha jidka ceer gaabo iyo burco maayir ku xigeenka degmada ceer gaabo xildhibaano isuduwayaal cuqaal madax dhaqameed dhalinyaro iyo shacab weynaha degmada Yufle ugu horeyna waxaa ka warbixiyay dhismaha jidka ceer gaabo iyo burco maareeya ku xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland maxamuud daahir iyo injineerka ku hawlan dhismaha jidkani waxaan ka hadlayaa halkay maanta shaqadu marayso by November bishi November markaan daamurka ka hadlo waxaanu joognay kilometer 14 ama kilometerka 14 baa daamurku saaraa 14 kilometer baa inoo shubnaa iyo 10 kilometer oo ayna afmadoobe maxaa la isku yiraahdaa intaas waa 24 weey maanta waxa inoo shuban 20 kilometer oo ina afmadoobe ah iyo 30 kilometer ama 30 iyo 1 kilometer 30 kilometer oo ah xagga ceer gaabo wax isu geeyay waxa weeye 10 iyo 100 imika bilownay oo cagaftii ku jirtaa waanu dhaafay waa gal adag cadaad kulaal salaan kadib maanta waxaynu isugu nimi waayaan farxadeed mashruucii ugu ballaaraa ee Soomaaliland ka socday ee ahaa mashruuca wadada ceer gaabo iyo burco isku xirta ee 300 kilomitir ah ayay maanta waxaynu mareynaa Yufle alxamdulillah rabbil caalamiin wey Yufle maanta waxaynu u dhaafnay xagga burco waxa weeye oo daamurkii oo wadadii oo dhameystiran ah sidoo kale sida injineerku sheegay cadaad kulaaleed oo garada ka shisheysa ayay wadadii maraysaa waxaad moodaa maanta in wadada lagu guuleystay intii badnayd inta ka dhibana waxaanu rajaynaynaa insha allahu sanadkan 2016-ka inay dhammaystiranto isuduwayaal xildhibaano madax dhaqameed dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagana shaqaalaha ku hawlan jidka dhismaha ceer gaabo iyo burco ku ammaanay sida ay ugu hawlan yihiin dhammaystirka wadadani waxayna sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin intan maanta wadada dheer ee mashruuca Soomaaliland ugu weyna ee dalkaba aan horena uga dhicin ilaahayna aynu ka baryayno inuu inoo dhammeeyo maanta isagu geesinimadiisa iyo kartidiisa ku dhagax dhigay kuna bilaabay maanta ay ku socoto ayaa mahadsan leh Bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn baamaan iyo bogaad inuu jeediyay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wadada ceer gaabo ku hawlan waxana uu shacabka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dhammaystirka jidka wadada ceer gaabo iyo burco gabagabadiina bara saabka gobolka Sanaag ayaa shahaado ay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag ku maamuuseen guddoonsiiyay maareeya ku xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland Maxamuud Daahir عبد الرحمن احمد يلسر تلفزيون كعالم جيستار قلبيت كم مقاله عير قابو